galay waa waalay war markii anii hamni oo galay oo aan isiri gabadh uu sukaansaday ma raaca gabadha anii maraacnadi ima raacin aniga waa bi khasaaris idaf sukaansa ma tiran haddii aniga aad ilaa lahad kan waa ikhasaari halow ha raallahaw yaqe mid aan dhalay oo aan waxba tarayn ikhasaariyey aan ku mashquulsanaa yaqe raallahaba ya anigii dhamaaya olyada biyaa isku daray maya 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 xagee u socotaa abo ay siday meena baa igu dishay waraa meel sideed saaciib baraa la jooga khada afkee masaare aniga makhayada nuuxogaan wax kasoo cunaa lacalle axmed saadiq haddii si yimaad u sheeg jeeri makhayada nuuxogaas jiraa dhamaa iskugu sugooya ayaa maan horta adi waa bikaa shakiya waxaan dhanna jeeri axmed saadiqsi camal malaayigaan wadeed maxay waxaa la yidhi ilaahay ku gargaaraa masgidacdoo ku rida jakisaa isoo siiyey malaaygaan sugba sugnaya wax yaraa dhi aan war wax yar waay hoy siday kii malaayig la qaaday magaciis ajakis koo gaabko meeha ha uu gaaban yahay okiyaal ma wate okiyaal niyo okiyaal iyo wuxuu sita ma ogiye fanaanad guduud iyo jeenis iyo waxaasuu sita niyo malaayigoo derbiga ku cunay laakiin laakiin malaayigan saxan ma ku jira ha saxan buu ku sita niyo saxan uu ku cunay waaba iska baashaalaayo maba ka qasnaanba ninkaas wallaahi mar walba saxanaf adiga hadda inaa cuntidaa rabtaa meeha aha maxaan u cuni waaye war niyo ma waalantahay aad mase manzilkaad lahday malaayigan aa cunin malaayigan haddii cuntid waaba igu taagnayde gaajayasoo maya malaayigan aa cunin malaayigan haddii cuntid waa ku dhimayaysaa waa karaamaysan yahay malaayigan niyo aa cunin ma waalantahay anigaa liga soo qaaday anii naagteeda oo cuni laheen xataa waa naqni usaana dhahay malaayigan haddii cuntid waa dhimaysan aa khatar waay caloosha tuurkaaga soo kaaaas ku yidhi ha asigaaba cunaaye oo igu dheelosaaga dhaafe war asagoo cunaayo soo siiye hoo cunaadne dhaqayo osma ku soo siibe ha asagaa isoo sii oo hadda malaayigay waa mia kaali kaali barakallaayahay kaali waa kana waxin ka cabsaaya maayno markiiba ku sheegno waa is ogtiin adi ninkaan amgu dhiino waa ku tuugaa ma isjooga ma iigey kartaa oo maxaa kuu gewa iigey ma isjooga hadda ninkaan anaa u tagaa adna dhagahankaa dhawa ogow iigey inta jooga war dhaga tegtan marka dhibax inta joogaa war halkaasoo fa iigey soo bax nakeenaasoo wad nakeen aljeriya oo malaayiga keen haddii diidida naagtaa basha sif aniga naftirkee waa silmaami ilaa inta jooga intay waay meesha intay waay sama inaad kucunin oo ku tuuga isha isaa kan amaa ma tulaatay ha usa dhan aawi intay waay suswaay meeha waa ku tuuga kaba sugsug hoo ii qawo socda hoo qawo raalleha mku amini kari saadaqo adna waa kaataal iga tagtaal ayaan tahan kaali warya kaali khabaad ka maxdaha kaali tahay kaali tuukiyo wurisoqo kaali xakiir bismi illaahi raxmaan raxiim walaalahe se wax u jiraan yaa yimitus idinkaadin hadlaa maxaa rabtaa adiga sheeg maxaa inta kasoo jirisaa maxaa samaynaysan ii sheega cunug waxaa rabna inaa isdilno yaa ha oo kaale meesha ninkii yimaada ma isdili karaa raadinaya meelaan isku dileen intaa jiifeesa baabuura ku shiida wa dhimee okay raalliyanka waad la jiifan aniga maxaa jiraa khudra khudra maa loo keenta inaan isdilaan rabaa war naga tag warya iga duruq warya hoosta iga soo geline waadin bari aan isdilo garkaan hasta iga war orod bax warya naga tag maxaa sirbaa tuutuuta war inaa isdilaan rabaa intaasoo jiifaa ku wara naa tag waraan cariidina warya meesha maanoo cariidiyasa warya bax naga tag warya bax naga tag barakallaabiyo war naga tag bax unukaa qaati bilaa iska toognahe anuka anta shiidna naga tag warya adduunya gadoon waay dhimasho xataa waa laysu diidaya meeshan maxaasrabaakan isgaad gaadasna ubilaawa bee okay dhimashadiinna waa idin dhaafay hal mid weydiinaa baabuurka dhinacaan mase dhinacaan baabuurka dhinacaan iska imaaa ku
ninku waa degantiin meel moogta aad ku dhimatiin aniga waxaan raadsanaa meel aan ku dhinto hortiinaan degaa hortiinaan dhimanaa ahey aniga dhinto idinku waa dhimanaysan ahey garabka alla galaxa ka jiifa jirka hortiinaan haddana intay ku qabsada haddana yaa abo unuka beenbeen horaa waxaa loo yiri nin adduunya jooga maxaa aragta kulaa unuka beenbeenlan buutniya duka koo naga daranaa yimid oo dhimasha jiri koo naga daranaa yimid waa isdilaa kuyi baawarka kuwa xagga makiiska imaa ama kiisiso shiido idinka markaas kadib aan iishiidi kuyi maxallaa kugu taal mawaanayaaka waa dhaban yaaka saxiibayaal eebontay dhabantay lacala haddii adiga dhaxaggaska imaa baawarxoolahayga idinkaani ku wareejinaa hoo shaatigan idinkaas kale keenba qabsa sifletigan kobahan idinkaas kale dhaxanaabin haysa haddii aad badbaadiin nabadgelyo aniga kolley sidaan idin kaga hormaraya okay wax kaloon idin siiyana ma haysto waan ku xumahay reerkaygan akhbaarta gaarsiiya suunkama idin siinay mayamayamaywaakutuugeyna okay dhimasho wacan oo wanaagsan aloodaay sheekadan waa qise aad u dheer inaan kuu sheegan waxaa ka fiican inaana kuu sheegin abo inaad ii sheegtid ayaan jeclahay wax walba aniga adiga isma naqaana ba dhibkaaga ha ahaato aniga ayaa dhibka kula qaybsanaya ii sheeg wixii kuugu dhacay aba inaad iska dhaaftay kuroon dhibkan ilama qaybsan kartid waa ku baryaa walaalo gobar soomaaliyeed ayaan ahay hadalkayga tixgeli ii sheeg aniga ayaa kuu sheegaya waayahay jidka naga soo bixi maya inaad dhinta ayaan doonaya ha iga dhaqaajin jidka waa ku barya abow soo istaag hadalkayga maqal ah baawurtaa naga soo wad ku baryaa ka soo kacbal jidkan itixgili halkaas unbaan fariisanayna anigaama wadaa ilaami guuli waaye haddii aad adiga saas jeclaysatay waan ku yeelaya ah kula waa caashiq waayahay abow ii sheeg dhibka ku haysto inaan ogaado ayaan diyaar u ahay wax alaala waxay noqotaba ii sheeg walaalo waan ku baryayaa walaalay waan kuu sheegayaa maadaama aad tahay gabar soomaaliyeed waxaa laga yaabaa dhibkayga inaad ka damqatid aniga meeshan waxa i jiifiyey waa jacayl jacaylkaasoo aan in muddaa gabar aan wadaagayna laakiin aan natiijo laga gaarin ilaa haddana gabadhi fara ku maayo maxaa dhacay ma kuugu daadisay gabadhaas haa sabab bilaa sabab aniga aad ayaan u jeclaa gabadhaas ayada darteed ayaan asxaabtayda narcos miis iyo gabar la yidhaahdo aaliya aan u soo gooyay saddexdaas qof waxaan ahayn isku ruux waan isla soo kornay waan isla soo cuni jirnay waan isla soo cabi jirnay waan isla soo dagaali jirnay muusigna waan isla ciyaari jirnay laakiin gabadha markaan is jeclaanay kadib dadkii oo dhan waan iska soo horjeesanay gabadhii oo ay jeclayd xataa darteed ayaan u dhaafay waalidkii oo rabay inay gabadh ugu daraan xataa waan ka diiday aye mashaqada markaas ayay ugu bilaabatay gadaal waxaan ku ogaaday gabadhii aan jeclaa inay tahay maxaa kuugu dhacay bool waad boodee ii sheeg abaay gabadhii aan jeclaa magaceedana dunya ayaa la dhihi jiray marka waxaan kaa codsanaya gabadhaas muuqaalkeeda waaba ka sabree magaceedana adiga kaa fiirsan adigana haddii aad tahay gabar soomaaliyeed oo farxadeeda doonays oo doonays dhibaatana iga saarto waa ku baryaa waa ogolow inaan ku jeclaado maanta haddii aad dhaawaca naga saarto noloshaanta ka dhiman waxaad jeceshaa aan kuu samaynaya meel walbo ood jeclaatay aan kula degay adiga xaggee ka timid marka hore ii sheeg aniga hadda ayaan dibadda ka imaaday yah okay diyaar muu tahay gurigayga inaad ila degto mase diyaar ayaan u ahay wax walba adiga aad idhaahdo aad iyo aad umaadsan tahay ba aniga waxaan kaa doonayay waa guur markaan jacayl waan ka daalay qaybta jacaylka dhan ay xanuunayso
rumah tayang sedek tegok bahana. Harum malah kita layak ya ting. Ah dunia waktu kita serius ini ya kafir ya pak. Amin. Hei aku bahana ya ting. Halo, Pak. Halo, Pak.